waxa la yidhi maalinka qiyaamaha dadku way kala baxsanayaan midba mid buu ka baxsanayaa ayuuna waxba kuu sheegin midba mid buu ka baxsanayaa maalinka qiyaamaha aabbahabaad ka baxsan hooyadaabaa ka baxsan yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi haweenaydaadii ilmahaaga waad ka baxsanaysaa ilaa xaafidu lqur'aan maalinkaa isagu labadiisii waalid ayuu raadinayaa muxuu u raadinayaa wuxuu u xidhayaa taajka la yidhaahdo taajulwaqaar oo ka iftiin badan cadceedda oo guriya la soo dhex dhigay aawe hooyada iyo aabbahay aawe dadkii qur'aanka i xafidsiiyey taajkaas u xidhaya markaasay leeyihiin maxaa noloogu xidhay taajka waa wiilkiina qur'aanka aad xafidsiiseen daraaddeed allahu akbar qur'aanku kaama tegayo adduunka cizi iyo sharaf iyo wanaag qabriga cizi iyo sharaf iyo wanaag aakhiro sidaasi leeg jannada ilaa aad gelaysid kaama hadhayo qur'aanku kuu shafeecad qaadaya wakii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam qur'aanku u shafeecad qaadaya qofkii akhriyayey ku camalfalayay jannada ayuu gelinaya weliba waxay yidhaahdaan jannada dhexdeeda kaama hadhayo qur'aanku inaad dadka la sinaatid jannada galay ma tihid waad ka saraynaysaa qofka qur'aanka waxaa la leeyahay iqra akhri isagoo jannada ku jira akhri qur'aanka sida adduunka u akhriyaysa warqa kor noqo warattil kamaa kunta turattilu fi dunya miisaan baa u biiraya daraja u biiraysa sharaf baa u biiraysa karaama u biiraysa guryo fiican iyo darajaad sare ayuu helayaa qur'aanka isagoo akhriyaya aayad ilaa aayadda ugu dambaysa meesha ay ku joogsato gurigiisu noqonaya allahu akbar maxaa ka weyn marka maxaa uga sharaf badan maxaa uga wanaagsan darajadaas axibatii fillaah barakada qur'aanka waxaa ka mida qofka akhriya ee qur'aanka ku camalfala ee barta ee micnihiisa baranaya ilaahay caqligiisa wuu ilaaliyaa caqligiisa ma waasho ma khafiifo sida ay dumarku yidhaahdaan qur'aankii baa jiidhay qur'aanka ma baawurba qur'aankii baa jiidhay qur'aankii u badsado qur'aankii baa jiidhay ayay ku odhanayaan qur'aanka waxba ma jiidho waxbuu daweeyaa qur'aanku qur'aankii ayaa daweeyey ilaahay wuu ilaaliyaa ma asaasaqo qofka qur'aanka xafida ku camalfala qur'aanka tadabbura ee u fiirfiirsada ilaahay maskaxdiisa wuu ilaaliyaa